kulankani ay isugu yimaadeen mas-uuliyiinta bangiga dhexe ee somalilan iyo hay-adaha maaliyadeed ee dalka ka howlgalaa iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socday rugta ganacsiga ee somalilan oo lagu qabtay xarunta banka dhexe ee somalilan ayaa lagaga hadlay isticmaalka noodhka lacagta $50 oo in muddaa ganacsatada somalilan iyo shacabkuba aanay isticmaalin. Kulankani ay isugu yimaadeen mas-uuliyiinta kala duwan ayaa ugu horreyn waxa ka hadlay xubno kala duwan oo ka socday hay-adaha maaliyadeed ee dalka ka howlgala ee xawaaladaha iyo baananka iyo xogayaha rugta ganacsiga ee somalilan, kuwaasi oo sheegay in wixii hadda ka dambeeya ay isticmaali doonaan lacagta $50 ee bangiga somalilan uu fasaxay. Waxaanu maanta la wadaagaynaa bulshada in hay-adaha maaliyadda ee bangiyadu ay qaadanayaan noodhka $50, sidoo kalena ay bixinayaan oo wareegii uu ganacsiga uu ku lahaana uu sidiisii noqonayo. Hay-adaha maaliyadda iyo bangiyaduna ay haystaan qalabkii lagu hubinayey, aqoontii iyo khibraddii lagu hubinayey. Magacaygu waa Maxamed Isaaq Cilmi, waxaan ka socdaa shirkadda Telecom Group. Annagu haddaan nahay gaar ahaan weliba Telecom Group saan isugu dhannahay in aanu bixin doono isla markaasna qaadan doono haddii Ilaahay iraado. Xirsi Barre Warsame, maamulaha xawaaladda Dahabshiil ee gobolka Hargeysa. Waxaa la isku raacay oo la isku waafaqay in $50 kiisa saxa la socodsiiyo oo la qaato, qofka qaadanayaana uu qaato, qofka maxamkada bixinayaana uu bixiyo. Kiisa saxa wax dhibaato ina aanay ka jirin, dhaqaalaheennuna uu dollar ku tiirsan yahay, sidaa daraaddeed aanay jirin sabab aynu lacagtaa u hakino. Anigoo ku hadlay afka Dar es Salaam Bank, magacayguna yahay Khaalid Maxamed Yaasiin. Waxaan halka bulshada la wadaagaynaa in laga bilaabo maanta iyo wixii ka dambeeyaba bangiyada iyo xawaaladaha iyo qolooyinka lacagaha ka shaqeeya oo dhani ay aqbalayaan bixinayaan socodsiinayaan noodhka $50 ee saxda. Magacaygu Nuruddin Cabdicilmi, maamulaha guud ee Premier Bank. Waxaanu halkan guud ahaan bulshada reer Somaliland, shakhsiyaadka, ganacsatada iyo cid kasta oo sideeta noodhka $50 aanu ku ogeysiinaynaa in bangiga Premier Bank uu ku qaban doono laamihiisa kala duwan. Magacaygu waa Maxamed Xasan Mataan, Amal Bank baan ka socdaa qasnishiga guud. Diyaar u nahay inaanu qaadano $50 oonu ku qabano laamahayga guud ahaan dhammaantood. Anigoo ah guddoomiyaha ururka sarfalayaasha Somaliland, Barkhad Axmed Coofiye, runtii waxaa naga go'an in laga bilaabo maanta meel walba ururka Somaliland uu ka jiro sarfalayaashu inay $50 maanta loo qaadanayo si caadiya halka doolar ilaa boqolka inay isugu kaaimid yihiin. Maxay ururka xawaaladaha Somaliland inaan $50 ee ushakigii naga soo gaa inaan maanta laga bilaabo aan qaadanayno, bixinayno, aan socodsiinayno. Magacaygu waa Khaliif Cumar Nuur, waxaan ku hadlayaa magaca ururka bangiyada Somaliland. Waxaanu bulshooyinka reer Somaliland la socodsiinaynaa $50 ee saxda ah. Dhammaan hay-adaha bangiyada iyo branchyadoodu waxay ballan qaadeen inay qaadan doonaan. Magacayga la yidhaahdo Ibraahim Ismaaciil, ahna xogayaha rugta ganacsiga, ganacsatada dhammaantood ogeysiinaya inay qaataan, bixiyaana $50. Guddoomiyaha bangiga dhexe ee Somaliland Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi, oo isna ka hadlay kulankaasi gabagabadii, ayaa ka warbixiyey isticmaalka lacagtani $50 ee ay fasaxeen iyo sababaha keenay. Go'aan uu gaadhay maanta in $50 ee Maraykanka in la qaato oo la aqbalo oo baananku qaataan, sarfayaashu qaataan, xawaaladuhu qaataan, banka dhexena uu qaato $50 ee saxa ah ee forgeriga ah inuu la qaadanayo, baananka iyo xawaaladuhu diyaar u yihiin oo qalabkii ay ku eegayeen badankoodu haystaan. Banka dhexe wuxuu ballan qaadayaa ciddii forgery lagu qabto ama $50 haato ama $100 haato, nooc kastaba haata lacagta haystaan, in banka dhexe tallaabo sharciya oo adag uu ka qaadi doono oo u gudbin doono hay-adaha sharciga. Saciid Aadan Jaamac, wararka Hon Cable, Hargeysa. Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn. Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guuleysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaali ah. Haddaba kaga shubo ii dahab xidig hal eber hal afar gees.